هادي كيرا عافمات كا وحو كجرا قعمها هجا عافمات كاستان وحو كوغا غيا هيلن كا تكون الله دا عافمات قبو ناكسن واي شارمها وعي جلنت عافمات كا بلشدا وعن دكو بسو قد بنا برنامج كا مواضيع كلا دون ولا حررت عافمات كا انو كو مرتي غادي ندا خاطرتا يا خبر دا عافمات كا هجا عافمات كاستان تي في فرينس تاع عافمات وعي جلن وقت ياسن كل واحد وانا اكسن صاحبي هل كسو دواده هجا عافمات كاستان تي في مرعي عبد الرحمن داير بيتالي labiyah waa mid ka mid ah cilladaha ugu badan ee dadku u tagaan goobaha caafimaadka dad badan ayaa dib u qabmaan labiyah sidii u heli lahaayeen xalkiisa ama wax looga maartay fadali karo martida maanta waa dhaqtar maxamed cabdi oo loo yaqaan dr warsame oo ka howlgalay xarunta som gastro clinic ee magaalada muqdisho waa dhaqtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca dheefshiidka iyo sidoo kale cudurrada cagaarshowga dr ku soo dhawaa stan tv ee caafimaadka I am a man. Si loo fahmo marka laabjeexu wuxuu yahay waxa muhiim ah in isla fahanno habka ay u sameysan tahay tubada tubada hunguriga marto ama tubada hunguriga mareenka waxay leedahay laba qaybood ee ka ceejisanto qayb sare iyo qayb hoose qaybta hoose marka cillad ku imaado ama dabac ku imaado ayaa inta badan wuxu ka imaada laabjeexa aadina waxa la rabaa muruqa qaybta hoose ee hunguriga marka cuntada qofka uu qaato inaysan dib u soo laaban marka dabcaas ku dhacay hunguriga ayaa wuxuu keenay in cunadii dib u soo laabato taasoo asbaabo farabadan ay sabab u karaan in muruqaas uu dabo ka bacdiya marka waxa imaaneyso wax loo yaqaan laabjeexa oo ah dareen qofka uu dareemayo oo ah buggubasho ama bukhur ama laabdilaac sida dadku u wada yaqaanaan marka inta badan wuxuu ka imaadaa dabac ku imaado muruqaas hoose ee hunguriga maxaa salka ku haya waxyaabaha sababa dadkuna sidee u qaadan laabjeexa waxyaabo fara badan ayaa sababo waxyaabana waxa waxyaabo la og yahay sababtooda waxyaabana waxa waxyaabo u nuguleynaya qofka inuu ku dhacaan waxa ugu badan ee sababa inuu ku dhaco qofka laabjeex waxa ka mid ah wax loo yaqaan eerno eernadu wax kale ma ahan waa organ ka mid ah organada ama xubin ka mid ah xubinta xubnaha uu ku jirta inay kasoo baxdo positionkeeda meel kale imaado qaasatan eernadan ku imaado ee sababta laabjeexa waxa waaye qaybta sare ee caloosha iyo isgoyska u dhexeeya hunguriga iyo caloosha inay kor u soo galaan hunguriga taa marka waxay keenaysaa in aashitadii caloosha ama wixii ku jira caloosha ay dib ugu soo rogmadaan qofka sababta ugu weyn taas waaye waxaa kaloo jira waxyaabo fara badan oo qofka u nuguleyn karo in xanuunkan uu ku dhaco oo ka mid tahay markii dhibaato ee ku imaado ama shaqadii uu gabo muruqa hoose ee hunguriga waxaa ka mid ah dadka isticmaala sigaarka waxaa ka mid ah oo wax iska mar walba dhaca ah haweenka markay uurka leeyihiin waxaa ka mid ah dadka buurbuuran ama cayilan waxyaabaha riskigu waa qofka inuu ku dhaco laabjeexa sidoo kale waxaa ka mid ah oo qofku uu ku qaadi karaa xanuunadaasi cuntooyinka qaarkood sida cuntooyinka dufanta leh cuntooyinka shiilan cuntooyinka cusbada laga bediyey sidoo kale dadka simbali sunka isku dhuujiyo kale kaas waxay badinayaan pressureka ama waxa loo yaqaan cadaadiska caloosha taa marka waxay keenaysaa in kasoo maro midka hunguriga marka waxyaabahaas iyo kuwo fara badan ayaa keenaan ama qofka u nuguleyaan inuu ku dhaco laabjeexa dadka ma u sabab yihiin ama ma isku ogyihiin astaamaha dadka ay dareemeen laabjeexu wuxuu leeyahay horta calaamado common ah iyo kuwo aana common ahayn calaamada inta badan la yaqaano iyo calaamada aana badnayn calaamadaha horta ugu badan oo qofka uu dareemayo waxa weeyaan inuu bukurkaas ama laabdilaacaas uu dareemo thaaniyan waxaa waaye in cunnadii qof kusoo rogmato uu dareemayo cunno inay kusoo rogmanayso khaasatan mar walba qofka cunno uu qaadanayo dareemayaa calaamadaas oo kuwa commonka ah calaamada aan common ahaynaa jiro uu qofka uu leeyahay oo ah bug xanuun saa'ida oo mararka qaarkood bug xanuunkaas wuxuu u egyahay in qofka wadnaha laga hayo dad fara badanaa waxay noogu imaadaan ayagoo wadnaha ka sheeganaya laakiin probleemka uu yahay laabjeexaas uu yahay mar qaarkood qofku wuxuu dareemayaa in uu dareemo maxaan ku yiraahdaa inuu wax ku taagan yihiin ama soomaalida waxay u yaqaanaan oodin waa wax ka mid ah marka calaamadahaas muuqdo
dadka waayeelka ah ama dadka waaweyn iyo dadka dhalinyarada isku mid uma qabanayo. Dadka dhalinyarada waxaa la yaabaa inuu qofku uu dareemo bukhurkaas ama cunadii uu kusoo rogmanayso ama bug xanuunkaas uu dareemo. Laakiin dadka markay waayeeloobaan, maadaama qofka mar walba uu sii waayeeloobo, neerfayaashiisa iyo waxyaabahiisa dhan ama dareemayaashiisa dhan isbedelayaan, ma dareemayo qofkaas laabuurkaas ama laab dilaacaas ma dareemayo. Wuxuu dareemayaa matag fara badan, wuxuu dareemayaa in hungurigii uu ku istaagayo cunadii, wuxuu dareemayaa in cunadii uusan qaadi karin, waxyaabahaas dhammaantoodu dareemayaa. Marka qofka markii la fiiriyo markaas waxaa laga yaabaa in xanuuno kale loogu shakiyo, laakiin maadaama isbedel uu ku imaanayo qofka markuu weynaado, dareemayaashiisa ama neerbaha uu isbedel ku imaanayo wuxuu keenayaa in calaamado kale qofka uu dareemo. Astaamaha cudurkan ama cilladda laabkeexa waxaa jira xaalado kale oo lagu qalti karo? Haa, xanuuno fara badanaa jiro oo qofka horta marka hore waxaa muhiim ah, laabjeexa marna waa xaalad, marna waxaa waaye cudur waaye. Mar waa xaalad oo tusaale ahaan hunguriga waxaa la rabaa marka qofku cunadu cuno, mar walba qofku cunadu cunaayo hawa la socoto, hawa qofka qaadanayaa. Marka waxaa jiro waqti yar oo muruqaas loo fasaxayo inuu yacni uu furmo, taa marka waxay keenaysaa marka hawadii qofka inay kasoo baxdo laab dilaacan uu dareemo, marka laabjeex uu dareemo waa waqti yar. Markaas waa xaalad oo caadiya, normal oo problem aan ahayn. Laakiin haddii waqtigaas uu siyaado oo qofka mar walba uu isku arko inay soo lalaabanayso, waxaa markaas waa xanuunkii laabjeexa. Mar qaarkood waxaa dhici karto inaysan problem uusan ka jirinba waxyaabihii hadda aan soo sheegin oo dhan uu qofku iska leeyahay laabdilaacan ama laabjeexan iska leeyahay, iyadana wax factora oo sababo aysan jirin. Markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa functional heart baana loo yaqaanaa, wax sabab ma lahan. Mar qaarkood waxay ku xirnaan kartaa stresska qofka markuu hayo, waa ku dhici kartaa. Waxaa kaloo uu la xiriiri karaa xanuunkan, xanuunka gaaska soomaalida ay yiraahdaan, kaasoo kale qofka markuu qabo uu dareemi karaa laabjeexa. Waxaa kaloo uu imaan karaa haddii murqaha caloosha ee awooddooda ay daciifaan, taa waxay keenaysaa marka in cunno fara badan ee iskaga harto caloosha, taana marka dambe dib ugu soo laabato hunguriga. Marka haddii tusaale ahaan murqaha caloosha ee eber yihiin, aysan si fiican u shaqeyneyn, qofka laabjeex uu yeelan karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan in laga sooco waayo si loo yiraahdo xanuunkan laabjeex waaye. Laabjeexu miyuu noqon karaa khatar caafimaad oo qofka uu jiidi karo? Warmeysa dhigi karaa waa halis? Laabjeexu waa muddo qofka hadduu hayo isla markaana daaweyn rasmi ah uusan qaadan, halis caafimaad way keeni kartaa. Waayo saa hore usoo sheegnay, laabjeexu waa acid-kii caloosha oo imaanaya ama aashitada caloosha oo imaanaya hunguriga. Hungurigeenana uma dulqaadan karo aashitada caloosha, sida caloosha ay u leedahay waxyaabo fara badan oo ilaaliyo ka ilaaliya aashitadaas, hungurigeena uma lahan. Taa marka waxay keenaysaa in hungurigii ay dhaawacdo, dulduleelo ay ku sameyso, xuubkii ay caabuq ay ku sameyso, ilaa marka dambe ay gaarsiiso inuu xirmo hungurigii ama uu u nugulaado qofka inuu ku dhaco kansarka hunguriga. Marka mar walba uu qofka waqti dheera uu la noolaado laabjeexa, wuxuu u nugulaanayaa inuu hungurigiisa xirmo ama dhaawac ama caabuq uu soo gaaro ama marka ugu dambeyso inuu kansar uu ku dhaco. Ragga iyo dumarka ma isku siba ugu dhaca xanuunkan? Inta badan dadku waa u siman yihiin, laakiin aad wuxuu ugu badan yahay la yiraahdaa dumarka. Dumarku saameyn xoogan ku leeyahay, khaasatan dumarka uureyda ah. Dumarku uurka markii leeyihiin, laba faktorba waa u keenaysa inuu laabjeexu kusoo lalaabto. Mid waa uurkaas ay leeyihiin, uurka qofka markuu leeyahay ama dumarka ay leeyihiin waxay badinayaan cadaadiska caloosha. Kullamaa cadaadiska caloosha uu batana waxay keenaysaa in uu hungurigii yacni laabjeexa uu imaado. Thaniyan waxaa jiro markay haweeneedu uur leedahay, hormoon la soo daayo. Hormoonkaasna wuxuu debcinayaa ama jilcinayaa hunguriga, murqaha ugu dambeeya hunguriga jilcinaya. Taana marka wuxuu u nugulaynaysaa qofka inuu ku dhaco maxaan ku dhahaa laabjeexii. Sidoo kale dumarkii ragga markii la isbarbar dhigo, dumarka inta badan cayilka u dhow, cayilkana waxaa ka mid ah waxyaaba factoriska ee keeni karo inuu qofka laabjeex uu ku dhaco. Sidoo kale stresskana waa nooga badan yihiin dumarka. Marka waxyaabahaasoo dhan markii la fiiriyo, dumarka inta badan waa u badan yihiin inuu ku dhaco laabjeex. Ka waran Soomaalida isagoo u saameeya xanuunkan waqtiyadan dambe waxaa isku dira baaquyima dadkii habnoolaskoodii, waxaa aad u soo badnaa cuntooyin cusuban hore u jiri jirin baa magaalada laga isticmaalaa. Soomaalida iyo laabjeexu aad u common ugu yahay, sida adduunyada dhan common ugu yahay
أيوه أيجنا كمان قوية هاي نسيب وناج لبتروحوا صمالي ده أنت بدن ووحك إما ده أنتونك إقنا يقابلنا لك ونوليهم قاسة صمالي ده وحقاد واستعماشة وبريه وران لأقون جن ونوينك شيلان أما محنكرا بردوينك شيلان وكلا بس باسكو ساعد أدلو استعمال أيان تانبتي waxaan ku raad cabitaanada qaar kood cabitaanada soft drinks ka loo yaqaan oo aashitada loo dadka ay isticmaalaan waxyaabaha soo dhama waxyaabaha u nugulaynaa dadka inuu ku dhaco gaaska laabjeexa soo kale isticmaalka cunooyinka waqti dambe la isticmaalayay naftigooda saameyn ku leeyihiin sidoo kale habeenki dhafarka habeenki qofku u dhafraayo sidoo kale saameyn ku leedahay laabjeexa marka isbeddel ku imaada hab nololeedkana waxa keenaysa in bulshadeena Soomaalidu awl cadi caano u badnaa أنا كان دبي عناين إن قف كيدت كي أبتن إن قف كلا بتح ولا كل ما. هبي هبين كيا كلا كدي قف كلا أنت نصيحة كور. وحيابها أوب بدن لقيت ديجو حكم ده إن دت كيسن هبين كمرك عناين إيسن هرو ولا كيفن ويا وح كين إيسن مرك إسلام مرك عن تدا عن تلا كيفت إن عنا دي دب إهو صلا بتو مرك وحيابها أوب بدن أو لقيت ديجو بكان ده إن سمعان ويا أو إسكدافن cunadaas at least 3 saacadood ka hor in cunadu ugu dambeyso ay cunaan intay sa jiifan taa markaa waxay yareynaysa in qofkii uu dareemo laabjeex uu dareemo waa taa editor yaa dadna santay daawadeer wali haga caafimaadka la socotaan dadkan barnaamijkeena waxa diirada ku saareynaa xaaladda caafimaad darro ee loo yaqaan laabjeexa ama dareenka gubashada oo ah cillad markaas dad badan ay wajahaan isla markaana maanta aan faafadi doono waxaan la joogmaa leh gartii dhaqtar maxamed cali warsame oo ku taxaddusay xanuunada kala duwan ee ku dhaca lifidka iyo waliba sidoo kale beerka kana hawlgala xarunta som gastro ee magaalada Muqdisho Dr. Maxamed waxaan rabaa inaan ku diyo laabjeexa markii qofka uu san daawo iyo dareen yeelay sidee ayuu u saameyn karaa caafimaadkiisa dambe ilaa heer ayuu u gaarsiin karaa qofka noloshiisa laabjeexu marna waa mid fudud marna waa mid culus laba nooc loo kala qaadaa nooc marka caabuq sabo oo hungurigi dhaawac u geysto in nooc markaas aanan caabuq geysan ama hungurigi dhibaato u geysan labadoodana waxa lagu kala ogaadaa inta badan kaamirada caloosha lagu kala ogaadaa oo marka lagu fiirinayo dhaarka sare ee hunguriga marka qofka haduu uu qabo nooc caabuq sabo ama waxa loo yaqaan maxaan ku yiraahdaa reflex esophagitis wax la yiraahdo haduu qofku uu qabo noocaas waanuuca inta badan dhibaatada qofku u keenay karo oo taa waxa keenaysa in hadii muddo uu qofkaas dhaawac xubkaas sare ama dhaarka sare ee hunguriga uu ku sababo in hungurigu uu xirmo ama waxa loo yaqaan structure uu ku sameysmo sidoo kale wuxuu qofkaas ku dhici karo hadii uusan daaweyn rasmi ah uusan helin inuu u nuglaado inuu ku dhaco kansarka ku dhaca hunguriga oo ah mid aad ugu soo badanaya bulshadeena Soomaalida maalmihii ugu dambeeyay marka mar walba qofka uu daaweyn u qaato ama dhaqtar uu la xiriiro waxa yaraan doono in dhibaato uu qofku uu la kulmo laakiin nasiib darro dadkeena Soomaalida waxay aad ugu tiirsan yihiin farmashiyaasha daawooyinka loo isticmaalo laabjeexa oo kala duwan awood ay hal daawo qaataan tan waxay keenaysaa in qofkii aanan la siinin talo ku filan oo la xiriirto cudurka qofka uu qabay wuxuu u baahan yahay daaweynta kaliya muhiim ah waxa muhiim ah in mar walba la beddelo qaab nololeed qofka uu nool yahay marka hadii qofka uusan helin daaweyn iyo la talin caafimaad oo sax ah wuxuu u nugul yahay kartaa halis ka badan wuxuu asaga filanayo ah kansarka hunguriga ku dhaco marka in iska qofku oo iskiisa ku ibsada dawada ma xalin kartaa xaaladda hadii qofka si iskiisa uu u iibsado daawada way xalin kartaa laakiin haduu uu yaqaano weeyaan waxyaabaha kale uu daawada uu la sameynayo oo ay ka mid tahay waxyaabaha hore aan u soo sheegno ah in qaab nololeed qofku wax ka beddelo inta badan xanuunkan waa xanuun yaani calaamadaha kaliya lagu ogaan karo oo aan u baahneen shay baaro iyo baaritaano badan aan u baahneen waayo marka qofka haduu dareemo uu daawo u qaato uu dareensan yahay weli in wixii soo la laabanayaan muhiim ah inuu daawada uu ku sii ekaado maanta dhan farmasho uu ku laabto waxa uu sii diri karo sida hadda soo sheegnay cunooyinka cunooyinka hadda aan soo sheegno dhamm oo uu sii diri karaa stresska oo uu sii diri karaa waxa uu sii diri karo
cunooyin intii la cuno habeenkii lala jifto oo sii dari karaan waxa uu sii dari karo kale oo muhiim ah dadka inta badan sigaarka cabba sigaar cabistu waxa ka mid ah waxyaabaha inta badan qofka u nugulay inuu laabkeex ku dhaco waayo sigaarku wuxuu yareeyaa caliyada yareeyaa ama waxa loo yaqaan candhuufta candhuuftana waxa ka mid ah waxyaabaha bafargareeya ama maxaan ku raayaa barxa aashitada caloosha ka imaanayso marka haddii candhuuftaada ay yaraato waxa yaraanaya barxiddii ay yaraanayso soo qofka mar walbaba marka wuxuu u nugulaynaa marka laabjeexii iyo aasidkii caloosha inuu dareemo mar walbaba sidaa sheegtay ciladuhu waa sii bataan qofka isbitaalka ku samaysa oo xaaladda sii uga shadeey jirta habka xalinta iyo maaraynta intaan yaqaano sidee loo maareeyaa xanuunkan oo loola tacaalaa qalinka si gormiyna intaan la samayn xanuunkan marka hore si loo ogaado stageka uu gaarsiisan yahay waxaa jira maraaxil fara badan oo la maro marka ugu horeyso qofka uu kugu imaado calaamada la xiriira xanuunkan 90% waxaa la isticmaalaa diagnos ahaanna loo isticmaalaa daawo qofka marka hore waxaa loo sameeyaa in la daaweeyo oo daawada loogu talagalay laabjeexa la siiyo haddii qofka daawadaas uu ka bixiyo jawaab within 1 week or 2 weeks uu ka bixiyo jawaab macnaheedu waxaa waaye inuu qabo xanuunkaas waxaana loo baahan yahay daawada inuu muddo yar uu sii qaato ilaa 1 bil 2 bil ah haddii qofka daawadii ee wax u tari weyso waxaa muhiima in la ogaado dhibaatada ka jirto gurigiisa marka waxaa loo baahnaanaa in kamera lagu fiiriyo kamerada markii lagu fiiriyo waxaa la ogaan doonaa in dhibaatada haysato qofka ama laabjeexa haysto uu ku sababo caabuq caabuqaasaa marka kala heer ah kala stages ah marka kullama stagekiisu uu siyaado oo stage 4 ilaa stage 1 waaye afar stage uu leeyahay oo loo fiiriya caabuqa ku dhaca hunguriga marka haddii stagekiisa uu sareeya minus wuxuu qofkaas khatar ugu jiraa inuu hungurigiisa uu xirmo marka ayadana waxay u baahan tahay daaweyn gooniya iyo la tacaalid gooniya marka qofka marka hore waxaa la isku dayaa in la isku dayo daaweynta iyo isbeddel inuu ku sameeyo habnoleedkiisa haddii intaa ay wax ka tari waayaan kabacdi optionka ugu dambeeya waxaa qofka in qalliin loo diyaariyo qalliinka mararka qaarkood keliya ma ahan in qofka daawadii ay wax u tari weyso keliya laguma saleeyo mararka qaarkood qofka hadduu dhallinyaro yahay daawadiina maanta o dhan ay u baahan tahay lacag kosta ay gelayso waxaa u fudud qofkaas in qalliinka lagu sameeyo qalliinkana wax weyn ma ahan waa keliya hunguriga caloosha in kor loo soo qaado hunguriga lagu xiro waa wax qalliin aada u fudud waaye taa marka waxay yareynaysaa kostigii lacagta ku bixi lahaa daawo maanta o dhan aan soo iibsan lahayd inkastoo marar qaarkood la yidhaahdo haddii daawada ay ka jawaabi weysay yacni xaaladaada qalliinka inuu ka jawaabo iyadana waxaa waaye way yartahay marar qaarkood waxaa dhici karto daawadiina kama jawaabayso qalliinkiina kama jawaabayo markaasoo kale waxaa xal ah qofkaas in supportive loo sameeyo wax walbo cunno walba oo qofkaas ama wax walbo yacni saameyn ku leh cudurkaas inay kiciso laga joojiyo wax kaloo hadda oo weyn oo qofkaas loo qaban kara ma lahan waa kuwe cuntooyinka u wanaagsan dadka laabjeexa qaba cuntooyinka u wanaagsan cunooyinka u wanaagsan qof walbo laabjeex qaba waxaa ka mid ah qofka horta cunno iyo biyo way kala jiraan laakiin cunooyinka ugu wanaagsan waxaa waaye cunooyinka ay ka mid yihiin boorashka oo kale mushaalid oo kale qofka inuu qaato maxaan ku yihahdaa cabitaanada oo maxaan ku yihahdaa qaarkood cabitaanada soomaalida waxaa dhibaato ah dadka qaarkood waxaan caafimaadka lagu sheegayo waa research la sameeyey inta badan wax walba 100% ma ahan waxaa laga yaabaa qof cambe inuu ku kiciyo laabjeex qofna uusan ku kicin marka qofka waxa ugu muhiimsan waxaa horta inuu ogaado waxa ku kicinaayo iyo waxaana ku kicinaynin maadaama dadka ay kala duwan yihiin marka taa marka uu barto qofka waxaa u fududaanaya inuu cunooyin kala saarto laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu ka fogaado horta kafeega qof walbo laabjeex mar walba leh inuu kafeega ka fogaado shaax uu ka fogaado uu ka fogaado wax walbo salti leh inuu ka fogaado uu basado biyaha cabitaanka caadiga uu basado caanaha sidoo kale way u fududahay mushaalidaas ama cunooyinkaas khafiifka oo aana shiilneyn ama aana cusbada lahayn intaasoo dhan waxay u fududeynaysaa qofka inuusan dareemin laabjeex sidoo kale hilbaha naftigooda kullamaa hilib gaduudan aa cuntid
هلب جدينا وحان كودا الباس وما رأي أنت بدن استعمالان وجيل أم أرجع أم الله ده ويكدوينهم الباه كلو عد عد دقيقة إيو محان كويرة ده ملايق وكله كو هلبها جيلة وحقادنا يسام هلبها كلو حولا وحقادنا يسام وقت دير إن اللي يفيده تامر كو حفظنا يسام دي وقت دير وقارو يفيد كاس إنه قف كمبر قاركود عشت بدن هذا لو تلا قالين يديب أصلا بتو بر كل ما قف وقاتو هلبها عد عد وحفظنا يسام إنه سقف كلا بيح فر بدن ودريني تمام تمام فاهم صور لعك راح تكون أنت هديك قف كداود لو بلاو وده بدن نايس صعد كاس داود قال شدي له بدو دلاب وحسامين هم جبعتها وقف جالسين بتمجد داوينك لو استعماله لابياح ويكل دوينهن كوانا وحاوه كوا آشتا الويريو كوانا وحاوه كوا مرقها هنقوليغا حواير أودو ذكر أسوقاده كوا مدول بداو والبول استعماله هرتوحي لايدها افكتي آن لو بحنين أما سامين آن لو بحنين لايدها قاسة داوينك آن لويري آشتا دعلوشا وحي dadka hadii muddo fara badan qaataan keenin karta inay yaraadaan vitamin ku loo yaqaan B12 oo muhiim u ah jirkeena muhiim u ah that's why dad fara badan oo Soomaali ama ajnabi ahba ama duul la nool xanuunkan ee qaato daawooyinkaas ay u dareemayaan mar walba lagu hor fara badan ama kulayl fara badan oo lugaha u shidan taana macnaheedu u tahay inay la xiriirto yaraan ku imaanta vitaminka soo yaqaan B12 ka marka hadii qofku aad u isticmaalo muddo fara badan u isticmaalo saameynta way ka dhalan kartaa waxa kale oo dhalan karo in qofka shuban fara badan ay ku imaado oo waliba isbeddel uu ku imaado bakteeriya muhiim u ah dheefshiidkeena taana ay keento in bakteeriyadu meel aan lagu talagalin ay imaado xaalad khatar ah uu ka dhalan karo marka waxa muhiim ah mar walba qofka daawada xilliga uu qaadanayo inuu qof dhaqtar ah kala tashado si loo ogaado saameynteeda iyo waxa wanaag ay u soo kordhisay labjeex oo ku dhaca ilmaha yar yar qof walba ku dhaca ilmaha markii yar yar yihiin positionka u jiifaan markii la fiiriyo hungurigooda oo yar oo yaani aan la mid ahayn midka oo dadka waaweyn yaani asbaabo farba iyo caanaha qaabka loo siinayo cunnada qaabka loo siinayo intaasoo isbiirsata waxay keenaysaa inay aad uga badnaadaanba dadka waaweyn oo adaltiga فهميسا لكن نصيب نصيب دور عيق ما فهم عيان إنه الله كحاي لكن ما مدى على ما هم بركي يكوش يكتدري ميسا إن قفك وهاي الله كح تروح هذا الواسطة حتى فرينت أبو تبسيال لو بدأ يسوي دكتور الله كح الله كح دكتور سمالة آدي أسهل سنان لكن وحا مهمة إن الله كح هو أركا عذر قطر هدي وسن قفك داوينتي إلى تلنتي وبهنا وسن هيلن وحا مهمة روح والبا وحنون كاس قبا أما لنا القف قبا إن أو سمايو تلوين كان صوص عضا إن قف كا اسكو دايو مركي لغي صوتا يداولة إن قف كا ميزان كيس او يرأيو إن قف غارو عنو والبا وقف كاس او أركو إن يكو كعيس الله بجاحة سو كلا وحا مهيم إن او سن عنو او سن قادن حلقو او جيفان عيو إن تاس قف كا دو سمايو الداوان او كدر وحرجينينا إني يعني عفمات كيس تام ونقطة هدي أنت وصمايو وحس بدلا وكدريم وايو حامهما إنه سنفر مشي آدنة سبيتال ولا سحريرو سلامر كان وشكتو عبشيد سلي حرير تمر كحالة دا مركود هان وحن كسو جب جبينا إن حنون كسلاقة إنه يهي قطر ولبا هدو قفك وكرع أسو وين قاسة دقي سادي كبدا تا كونتن سنو حنون كاسن وهاي وإن مروا وكحرنا دا دكتور way wuxuu u nugul yahay qofka markuu weynaadaba xanuun fara badan oo uu horeeyo kansarka hungariya marka waxa muhiim ah mar walba inay talada ay badiyaan isbitaaladan ay ku xirmaan biidnila aad u maasiyay daawad yar kaas uu wax ka raadinayo maxamed cabdi warsane oo ku tahay xanuunada dheefshiidka iyo dadka ka hor taraysan daas oo tiri inay dalab oo dadwaan markii noogu ahaa barnaamijka inaga caafimaadka waxaan filaynaa hadda waxa ka dambeeya xog iyo macluumaad iyo faahfaahin dhammaystiran oo ka heshay qilada train club gubashada ee laabjeex waa inaad todobaadka soo socday barnaamijka inta ka horeysa sidaayo nabadgelyo هادي جيرا عافمادكا غوخو كوجيرا غامهاغا هغا عافمادكاستان و خوكو غا غيهيلن كاد كوهان لهدا عافماد قبو وناكسن و اي شارمها وعي جلينتا عافمادكا بلشدا و انا دكو سوق بنا برنامج كا مواضيع كلا دونا ولا حريرتا عافمادكا نغو كو مرتي قادينا دخاتيرتا يو خبردا عافمادكا هغا عافمادكاستان تي في
فرينستا عافيماد وعيقلين وقتياسن.